inta la ogyahay 4 qof oo 2 kamidana ay ahaayeen ciidanka ammaanka, halka 2 kalena ay ahaayeen shacabka, ayaa dhaawac uu soo gaaray kadib qarax ka dhacay aagga Xaajibaasto ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Qaraxani oo loo adeegsaday gaariga noociisa uu yahay saarifka, kaasi oo ay ku jireen qalabka qaraxyada loo adeegsado, waxaana gaarigaas uu ahaa mid ku baakin garaysnaa halka uu qaraxu ka dhacay. Ka hor inta uusan qaraxaasi dhicin, ayaa ciidanka ka shaqeeya ammaanka ee ku sugnaa aagga Xaajibaasto waxa ay dadka ku wargeliyeen in ay ka fogaadaan halka, islamarkaasna ay xireen goobaha ganacsiga ee halkaasi ku yaalay. Waxaana sidoo kale ciidanka ay diideen in gaadiidka iyo dadkuba ay isticmaalaan waddada, taasi oo keentay inuu khasaaruhu yaraado. Axmed Maxamed Maxamuud Carab, afhayeenka wasaaradda amniga, aanu su'aalo ka weydiinay khasaaraha uu qaruxu geystay, ayaa yiri: ninkii wariyayaasha ah waa soo iga hor imaateen meesha, waa aragtay waxa khasaare inuu dhicin. Ilaah u mahadcelinaynaa habubuun cadowga barnaamijkiisa uu taag dareeyey. Wax uu maanta qaban kara ma jirto. Ciidankana waxay taagan yihiin meel walba, luuq walbana way taagan yihiin. Waxay u taagan yihiin inay shacabka Soomaaliyeed iyo dowladnimada ay badbaadiyaan. Afhayeena wararka qaar waxay sheegayaan in qaraxani 2 qof ay ku dhaawacantay. Arrintaas maxaa noogu sheegi kartaa? Ciidanka fashiliyaha dhaawac yar soo gaaray, shacab wax soo gaara ma jirto. Ilaah u mahadcelinaynaa ciidankan wax soo gaarana ma qarnayno. Iyagoo badbaadinayo shacabka Soomaaliyeed, dhiiggooda iyagoo badbaadinayo, maalkoodaba waan u mahadcelinaa. Waxaan leeyahay dhiiggiina ku badbaadiya shacabka Soomaaliyeed. Sargaal u hadlayay booliiska ayaa warbaahinta u sharaxay shaqada ay qabteen ciidanka booliiska ka hor inta uusan qaraxani dhicin. Waxa dhagar qabayaashu ay soo dhigeen gaari saarif ah oo taargadeedu ay tahay AC 15 ayay waxay soo dhigeen meeshaas aad u jeedaan. Waxay la beegsadeen oo ay u wadeen inay shacabka ummadda Soomaaliyeed ay wax ku yeeleeyaan, naftooda iyo maalkooda ay ku dhibaateeyaan. Nasiib wanaag ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo kaashanaya oo xog fiican ka helay shacabka Soomaaliyeed ayaa helay xogtaas. Mar allaale markii ay heleen waxay hareereeyeen gaarigii cadowgu uu watay oo uu meesha dhigay ayay hareereeyeen. Markay hareereeyeen oo ay naf iyo maalba ay ka nabadgeliyeen oo waddadii la xiray ayaa gaarigii la qarxiyey. Cadowga ayaana iska lahaa, Ilaahay mahadiis gaarigaas qarxay. Maantay waxaa wax ku noqday 2 shacaba iyo 2 askari oo ciidanka booliiska ah oo ciidankii hareereeyey ah. Waxyeeladu intaas weeye, qofna kuma dhiman, wax kalena waxba kuma noqon. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaana arrintaas aad ma aragtaay u dadaalay. Ilaahay baana la jira, shacabkiisay kaashanayaan, shacabka iyo ciidanka oo iskaashanayaana wax weyn bay qabanayaan. Shacabku markii la iskaashado oo uu shacabku dadaalana, khasaaraha cadowgu intaasuu noqdaa. Diyaar bayna u yihiin, 24 saacna way u taagan yihiin, wayna dadaalayaan. Waxyeeladuna intaasay ahayd, waxa meesha ka dhacayna intaasay ahaayeen. Aad baa u mahadsantihiin. Saarif buu ahaa. Qaraxani galabtay dhacay ayaa khasaarihiisu aad u yaraa markii loo eego qaraxyadii ka dhici jiray magaalada Muqdisho. Siciida Maxamed Cartan, Siciida Faaloon, Telefishka Caalamiga, Star TV, magaalada madaxda Soomaaliya, Muqdisho.